markiska barashada quraanka kariimka iyo culumta shariicada islaamka ee khaalid bin waliid ayaa maanta munaasibad u qabtay arday dhammaysatay barashada xifdinta quraanka munaasibaddan oo subaxnimadii hore ee saaka ka qabsoontay hotel new burco ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka tirsan ardayda wax ka barata markiska khaalid bin waliid macalimiin iyo marti sharaf kale ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska khaalid bin waliid sheekh yuusuf siciid maxamed waxaanu ku dheeraaday marxaladihii ay la soo mareen dugsiga iyo sida ay uga go'an tahay in ay soo saaraan awlaad ka dhisan cilmiga islaamka ardaydaas oo ka dhammaysay markiska khaalid bin waliid marka oo waxa weeyaan ka furan xaafadda balaase marka oo aynu maanta xafladoodii aynu joogno markiska markaan ka waramo markasku wuxuu furaa sanadkii 2017kii baa la furay maantana marka 2019kii ayay markaa ku sii siqaysaa markana halkaa aan ka gudbo waxa weeyaan waynu aragnaa aqoonta mutanawica ee kala gedisan ee maanta caruurtii ay soo bandhigeen maantaba ee waxa weeyaan maanta markhaati ka tihiin marka sidaas waxaa markaa inoo ku cad inuu markasku yahay markis aad iyo maasha allah ee soo saar leh oo wax weeyaan inuu markaatika aynu ka wada nahay qaybo ka mid a culimada gobolka togdheer waalidiin iyo marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey kaalinta uu gobolka ugu jiro markiska khaalid bin waliid qur-aanku dhammaynta markuu qofku dhammeeyo ma aha ee dhammayntii waa dhammaysay ee marka hore qabashkiisa iyo burburkiisa ayaa badan marka dambe mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in uu qur-aankii qofkii joogtayo lagu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay oo uu qur-aankii dayac tiro oo sugo ayaa loo baahan yahay waayo waa mucjiso waa kalaam raxmaan weeyaan ee dayactir badan iyo ilaalin fara badan iyo waqti fara badan buu u baahan yahay ma aha in wuu dhammeeyey in lagaga tago in lagu ilaaliyo oo mar iyo laba iyo saddexba uu dhammeeyo waayo culuumta kale iyo cilmiga kale ee faraha badan ee uu wato ayaa jirta oo waalidku dee aqoonta faraha badan ee aanuu lahayn aawadeed ayaan u saamaxayn sida aawadeed culuum fara badan oo culuumul qur-aan la yidhaahdo ayaa qur-aanku wataa oo loo baahan yahay iyagana in la ilaaliyo la joogteeyo oo ardaygii qaato waxaana runtii anigu aan bogaadinayaa horta waynu aragnaa madrasadan baarakalaafi macalinku amase maamulaha iyo macalimiinteedu waxay xooga saareen dee ardaydii juhdigii halka ay soo dhigeen waynu maqlaynay ilaahay subxaana wa tacaala juhdiga ay bixiyaan ilaahay subxaana wa tacaala allah u barakeeyo iyagana camalkaay ummadda u hayaan ilaahay subxaana wa tacaala ha ku saaciido dee waa wixii keli ahaa ee ummadda anfacaayay ubadku ee waalidka anfacaayay cilmiga dee diiniga iyo qur-aankuna waa kii wax anfacaayay adduun iyo aakhiraba in badan waxaynu xoogga saarnaa maadiga sidii ay sheegeen culimmadii inaga horreysay maadiguna xaalkiisu waxa weeye waa inuu adduunyo ku anfaco laakiin ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala barashada la baranaayo waa mid lagu hormaraayo adduun iyo aakhiro intaba maanta ilaahay wuxuu inagu karaameeyey oo dhibaatooyinkii ina soo maray aynu ka faa'iidnay in meel walba ay malcaamad inooga furan tahay oo masaajidkaa tagtaba intaasoo malcaamadood ka furan tahay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta somalilan ee gobolka togdheer oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda xifdiga qur-aanka ka dhammaysatay markiska khaalid bin waliid waalidka iyo macalimiintu tartan bay ku jiraan tartanka ayaan laydinka badin midna ha kaalkaalmadii diinta ha wado midna macalinimadii ha wado wasaaradda diinta iyo awqaaftu qofkii qur-aanka xiftay waa loo gudbiyaa marka loo gudbiyo agaasimaha guud ee wasiirku waxay u gudbiyaan madaxweynaha jumhuuriyadda dimuqraatiga somalilan markaasina waa jaa-isooyin buu bixiyaa ugu dambayntiina ardayda markiska khaalid bin waliid ayaa halkaasi ku soo bandhigay axaadiis iyo qaybo ka mid a cilmigii ay ka barteen markiska
ما اسمك يا أخي؟ اسمي عبد الرزاق. وما اسمك؟ اسمي شرماركي الضالي. وأنت يا عبد الرزاق؟ gabagabadiina waxa halkaas shahaado sharaf lagu maamusay ardaydi iyo macallimiinta dadaalka dheerad ka galiyay muddadii uu markasku jiray maxamed xasan diiri iyo maxamed joker telefishinka caalamiga aerial tv magaalada burco